iyada oo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii dareyso xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Nigibiley oo ay ku sugan yihiin dadkii barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay deegaanada gobolada bariga Soomaaliland oo waqti haadirkani ku sugan deegaanada ku teedsan gobolka Nigibiley isla markaasina lagu qiyaaso ku dhawaad 40 kun oo qoys ayaa TV-ga Star TV oo u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi abaareysan ayaa induhu waxa ay qabanayeen dad jilicsan oo ay ka muuqato diifta daalka gaajada iyo haraadka haysta oo la ildaran abaarta baahsan ee soo food saartay haddaba iyagoo ka hadlaya qaar ka mid ah dadkani abaareysan dhibaatooyinka soo food saaray kala soo dirsay abaaraha baahsan ayaa waxay yidhaaheen sidoo kale aynu ku degnay ilaa kuntun qoys soo guurtaa baan ku noolaa marka dee waa degnay dhaxan baan nahaysa waddan soo barakacay arrinkaygu sidaa wey aanuunimi wuuna soo dhaweeyey wuuna wanaajiyey boqolkii sagaashan waa saa odayga uu sheegay meeshii aanu raashinka ka qaadintaniyo wixii waanu ka soo barakacnay raashinkaa noogu daran dhaxantaa aqallama sidanu wax yacni kale oo yacni xaggan cudurka dadka xaggaa waa ka caafimaad qabnaa magaranas laakiin xooluhu ariga bahalka la yidhaa weliba dadka iyaga berikayma suusad baa ku jirta iyo xanuun baa ku jirta geel iyo ariba abdaan ka sasala yidhaa waxaan ku yidhi sideed caruura ayaan leeyahy waan xanuunsanaya madaxaa korsan ashif caaqil cambe faarax iyo caaqil geedi oo iyaguna si ballaaran uga hadlay islamarkaasina baaq u diray xukuumadda soomaaliland ayaa waxay yidhaaheen abaaraha ka dhacay dalka kuwaasi oo saameeyey dad iyo dunyada waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo waayo cid kale oo wax inooga qaban kartaa ma jirto waxa weeyaan inay bini aadamku isku naxaan si ilaahay u naxariistaa waa hadal diiniya weeyaan waxaan leenahay guddiga abaaraha ee qaran guddiga abaaraha ee gobolka Gabeley ee dhammaan gobolka Gabeley abaarihiisi xaddhaafa xaddhaafa ayuu socdaa waxaan leenahay nambarka warkaa loo gudmado tan labaad waxaan leenahay waa kambeyada iyo howlaha la wado iyo xafladaha la qabanayo ee dadkii masaakiintana saa u baktiiso ay saa u baaba'ayaan war dadka masaakiinta ah loogu gurmadaan leeyahay xisbiyada waxaan leeyahay xafladaha qabanaysaan dadkan masaakiinta ee baaba ayaana ee loogu tumanayo war ha loo gurmadaan leeyahay saaka ma kale intaan roora waxaan leeyahay hal la tago hal la soo eego oo wixii loo kari karayo ilaahay yidhi loo dhiibo dadka alla u dhiibo halas waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Gabeley.